faahfaahina dheeraada ayaa waxauu ka soo baxayaa dagaal kooxda al-shabaab xalay ay ku qaadeen saldhig ciidamada kenya ay ku leeyihiin deegaanka warguduudo ee hoostaga magaalada mandhera ee ismaamulka soomaalida ee kenya wararkii ugu dambeeyey eesoo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in weerarkan kooxda al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada kenya ay ku leeyihiin magaalada mandhera uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana war qoraal oo kasoo baxay kooxda al-shabaab ay ku sheegteen in ciidankii kenya ee ku sugnaa saldhigaasi ay gaarsiiyeen khasaare xooggan waxaana sidoo kale qoraalka ay ku tibaaxeen in saldhiggan oo qiyaastii shan iyo afartan kilomitir u jira xeyndaabka kenya ee dhinaca mandheera dagaal culus ay ku qaadeen kooxda al-shabaab qoraalkooda ayay sidoo kale ku tibaaxeen in ay la wareegeen saldhigga ciidamada kenya ee ku sugnaana qaarkood halkaasi ay ku dileen kuwo kalena ay baxsadeen deegaanka ayayna sheegeen in ay weli gacanta ku hayaan kooxda al-shabaab howlgalka ayo sidoo kale sheegay inuu sii socdo marka laga tago qoraalka ka soo baxay kooxda al-shabaab ma jira faah-faahino intaasi ka baxsan iyo war ay ka soo saartay dowladda kenya dagaalkaasi la sheegay xalay inuu ka dhacay deegaanka warguduudo ee hoos taga magaalada mandhera dagaalkan ayaa imaanayaa xilii sidoo kale kooxda al-shabaab weerar ay ku qaadeen saldhigii gariley ee gobolka gedo